hal milyan oo dollar bishii meel loo dhigo, qofkii soo sheega baa uu kaas qarxaya $100,000 in la siiyo haddii uu rabo in dibadda loo diro. meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka xuquuqaal oo maanta aan ku eegi doono haddii Ilaahay yiraahdo doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka oo ah maamulka galmudug isteed ee lagu doortay madaxweynaha uu yeelanaya maamulkaasi kadib markii uu dhawaan iscasilay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. maanta ayaa magaalada Cadaado waxaa madaxweynaha maamulka galmudug isteed loogu doortay Axmed Ducaale Geelle oo ka mid ahaa saddexdii musharaax ee u tartamayay xilkaasi. arrintaasi ayaa waxaan doonaynaa in maanta aan ku falanqeyno iyo qaabkii uu ku soo baxay Axmed Ducaale Geelle iyo waxyaabaha laga filan kara xilligan in uu wax ka qabto. waxaana barnaamijka marti iigu ah oo igala qayb gali doonaa Axmed Shire oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee maamulkii galmudug isteed ee ka horreeyay maamulkan hadda jira. si in badan aad ula socotaan oo wax badan aan uga ogaano arrimihii ugu dambeeyey iyo qaabkii doorashadaasi ay u dhacday ayaa waxaan jeclahay marka ugu horreysa bal in aad nala daawataan warbixinta ku saabsan qaabkii doorashadaasi ay u dhacday. doorashadii loogu loolamayay xilka madaxweynaha galmudug ayaa soo gabagabowday. guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta isagoona xusay in doorashada madaxweynaha galmudug uu ku guuleystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf dabaaldeg iyo sawaxan ayaa isqabsaday hoolka doorashada markii lagu dhawaaqay natiijada codaynta. Axmed Shariif oo ahaa musharaxii laga guuleystay ayaa u hambalyeeyay musharaxa guuleystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf isagoona sheegay inuu la shaqayn doono waajibaadkiisana gacan uu ka siin doono. waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la doortay. hambalyo ayaan leeyahay galmudug oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo doorashada quruxda badan, xorta ah, xalaasha ah, sidaa nabadda ku dhacday. hambalyaan leeyahay waa la iga guuleystay, Axmed Ducaalena waa guuleystay. insha allah tacaala waxaan codsanayaa dhammaan intii u codaysay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo intii ka codaysayba idin la shaqeeya ayaan ka codsanayaa. aniguna waa la shaqayn doonaa haddii allaha wadal ogolaado, waayo waxaan wada leenahay ayuu ku guuleystay. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولاليال مركب أبو الرئيسة وأررت أم حظ علمية أما أقام عرفت أم حظ نغية اللي بأن هذا الدورتي iyo kuwa aan idooran labadaba. marka labaad waxaan soo dhaweynayaa xilka la ii doortay oo aan jeclahay inaan sida uu yahay inaan dhulka ka qaado galmudug ayaan ku dadaalayaa ilaahay idankii. salaantii waa soo dhaafay, waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka naga soo booqday oo maanta halkan nala jooga, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan saxaafadda iyo shacabka, odayaasha, culamaauddiinka, dadka marti sharafka kale oo halkan reer Cadaado u badan oo halkan maanta nala joogta. walaalayaal, saan horba u sheegay, aniga ajeendahayga ugu weyn wuxuu noqonayaa horta mahadnaqay waa intaa ajeendahayga ugu weyn. ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa inaan u galab qaadanno inaan xabad dambe galmudug ka dhicin nabadayn
هي دي وهشيسين هي قال مدوب هي حريره هذا يحدود هذا ضرنا إلى إحساس كبر يا وين النقض أن تأهل إلى إذا كي أهل السنة هذه هذا المعرفة وصل وين نور الله وهو باقينا إن اللي ما لنا هذا مغلسين وح مجال هذا هذا لقط دورتي مدحينها مامل كجل مدوجستي الله دورتي أحمد دعاء الجل الله يقان حاف إن أحمد شلو كسر وبرامشك دو مصطفى كاستيفي يو ري وخدوه بل ugu horeyn waxa dad badan waxa ay la socdeen arintan dadka qaar lama soconin bal qaabki doorashada uu dhacday iyo marxaladii la soo kala maray iyo wareegida ay soo martay iyo sida loogu soo kala guuleystay bal markii hore faahfaahin naga sii bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waxaan salaamay umada Soomaalida la dhageysanaysa meel walba ay joogan qasatan waxaan aad u salaamayaa oo si farxad leh ku salaamayaa umada reer galmudug iyo madaxweynaha cusub la doortay Axmed Ducaale Geele Haaf maanta arrin dimuqraadiyadda ifisay oo milga leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo ay muujiyeen xildhibaanada galmudug waana u hambalyeynayo ayaa ka dhacday magaalada Cadaado. Arrintaasina waxay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo ay ku tartamayeen saddex mudane oo madaxweynaha hadda la doortay uu ka mid yahay. Sidii dunida looga arkayna doorashadu waxay mid xalaal ah oo aan buuq lahayn oo hab fadhida ninkii calaf u galay ayaana cod aqlabiyad leh runtii ku guuleystay waa mudane madaxweyne Axmed Ducaale Geele oo aan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayo wixii meesha ka dhacay waxa ahayn wax aad iyo aad loogu hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa gartay mar hadduu Axmed Ducaale Geele ku guuleystay madaxtinimada maamulka galmudug state inuu hoggaamiyo أحمد علق اللي واحد ويرته وأضي شو عضاء شنتي راح نسلي دل دلورين كقل مدو كتشر نك دبول العويا واحد وي أحمد علق إلا لبعتنا يكون واد بو حكم ده الدولة دي هذا السبب بدله حلبان ده إلا عرت أيوها حلبان واحد وي أضي قلع صداء وهان تلا وهان باهي ودين waxa weeye oday codkara waxa weeye oday dabacad wanaagsan waxa weeye oday galaan galale bulshada meesha joogto dhaqanka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo nolosha bini'aadamka ama dadka Soomaaliyeed waxay dhaqan u leeyihiin iyo habka wada hadalada nin ruuc cadaa ku aweeyay nin deegaanka ku dhashay weeye nin ku koray weeye nin galacsi ku dhexle weeye beelaha ama dadka reer galmudug badan deegaanka ku mideysana intan ka ogahay waxa weeye wuxuu ku leeyahay xidida badan buu ku leeyahay haday noqon lahayd dhalasho haday noqon lahayd abtiyaal haday noqon lahayd oo weey haday noqon lahayd xididnimo barka waa nin aan hubo in isku keeni karo bulshada aad iyo aadna u galaan gal badan run ahaantii waa shakhsi aad muhiim u ah deegaanka iyo hoggaankaba waa shakhsi haday noqon lahayd deeqsinimo iyo haday noqon lahayd kala adeeg iyo haday noqon lahayd hoggaamin xitaa madaxweynaha Haaf wuxuu qayb ka yahay oday dhaqameedyada qab dhaqameedka waa nin arrimahaas yaqaana waa arrimaha loo baahan yahay run ahaantii wax la qabto. Okay, marka hadda xilligan la joogo xaalado aada u kala duwan oo weliba qaarkood ay aada u qallafsan yihiin ayaa waxay ka jiraan deegaanada hadda oo madaxweynaha loogu doortay maxaad isleedahay uu ka qaban doonaa? Waxaan marka hore leeyahay Ilaahay subxaana wa taala ha tala saarto Ilaahay bayna ku xulada dadku inay aaminaan dadka reer galmudug iyo baarlamaanka dawladdu inay garab istaagaan baa waxay muhiim ka tahay qofka wax uu qabanayo oo waxaan codsanayaa in dal iyo dawladba la garab istaago oo la shaqeeyo. Waxaa soo hartay arrimaha horyaala way badan yihiin oo arrimaha xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, xagga kala daadsanaanta bulshada way jiraan. Arrimaha marka ugu muhiimsan waxa weeyaan sida nimankan Al-Shabaabka oo kale madaxweynuhu dhowr jeer oo hadda waxa weeye waa dad nin qaan qabow waxaana is leeyahay waa waxyaalaha dhalinyarada la qalday inuu ugu baaqi doono inay maaragtay dadkooda ka mid noqdaan
dadku hayaan noqon waayaan dawladda federaalka iyo anaguba sida caadigu tahay wax weeye in haddii wixii aan ku dhibaayo wax laga qaban karin in la siiyo wax banaan weeye bulshada inteeda kale waxaan filayaa su'aasha soo wadax weeye waa sunna wal jamaac oo kale runtii wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha sunna wal jamaac waa oday sunna wal jamaacada weeye oo aan lagu tuhunsanayn inuu ama urur diineedyo kale ku xidhan yahay ama dadka howlahaas ku jirana aqoon ballaaran iyo rixinnimo iyo ehelnimo dhow buu la leeyahay marka waxaan aada u aaminsanahay ilaa xad in ay isfahmi doonaan waa gartay marka loo fiiriyo musharaxiintii kale ee la tartamaysa ma jiraan musharaxiin aada si leedahay xilligan haddii la dooran lahaa iyaga way kaga jaanis fiicnaa lahaayeen axmed ducaale maya anu shaksiyan axmed ducaale cidna uga habooneyn baa leeyahay sababta weyaan horta labada nin axmed ducaale ka helay laba nin aqoonyahaana weeye aqoon sarale weeye matalan professor shiruuc oo kale wadada hobyo ee gob ninkoo gaaminayo weeye jaamacadaha waxbarashada waxyaalaha qaab nololeedkaasa nin heerka gaaray weeye aada na ugu fiican ninka kale axmed na waana soo garacsaa dhalinyarana ah laakiin labaduba wuxuu uga duwan yahay qaabka deegaankan la rabo in la hogaamiyo waxa weeyaan iyagu waa niman reer magaala oo reer maxaan ku dhahda reer muqdisho ah oo aan reer mudug ahayn asoo ninkaa nin reer muduga weeye mudugna in la yaqaanay u baahan tahay mudug nin yaqaana hogaamin kara okay muddo wuxuu soo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya xilligii uu ahaa xildhibaanka baarlamaanka maxaa lagu xasuusan karaa oo loogu qaadan karaa in xilligan hogaankiisa tusaale u noqon karto axmed ducaale madaxweyne axmed ducaale intuusan xildhibaan noqon iyo isagoo xildhibaan noqon waxaa barbar socda maadaama uu yahay nin hantile ah waxaa nin dadka danyarta u gargaara waxaa nin deegaanka u kasoo jeeda wax badan ku celiyey isbitaallo iyo wadooyinkaan hadda socdo wax ku daray iyo dadka isku soo jeedidiisa iyo ka odayeyntiisa iyo run ahaantii qaybo muhiima ka qaata wuxuu ahaa nin bulshada ku dhex jira baarlamaanka intuu ku jirana wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada sida degan maaragtay akhlaaqiyeysan ee aan ku salaysnayn mooshi wax ku raadinta ayaa ka odayeeya qaababka markuu kasoo baxo doodahana waxay ahayn qaabab wadaniyadi ku dheehan tahay oo mar walba u adeegayay qarinimada iyo in soomaalidu ay wixii qaladoo jira la soxo ma uu ahayn xildhibaan mar walba gorgortokiisu yahay maaragtay mooshin iyo maaragtay nin la saaxiib iyo hebel la saaxiib iyo gruub iyo midna ma u ahayn wuxuu oday ka dhex muuqda xildhibaanada odayaasha ilaa hadda xildhibaanada ka dhex muuqda wadaniyiinta danta guud xeeriya ayuuna ka mid ahaa waa gartay mar hadduu ahaa nin noocaas ah dadka reer galmudugna hadda ay doorteen maxaad isleedahay uu noqon doonaa xiriirka ka dhexeeya galmudug iyo dowladda federaalka oo markii hore ahaa mid si aada ah dowladda federaalka ee dowladdan ka horeysay iyo galmudug ay iskugu dhawaayeen hadda maxaa laga fiili karaa horta dowladda iyo maamul dowlad goboleed waxaa mar walba hooyo ah oo la rabaa inay ay albaabadana furto dadkana isku wada dowladda federaalka wey dowladda federaalka ahi hadba qaabkii ay noo soo dhaweyso ama ay usoo dhaweyso waxaan aaminsanahay hogaan waxa weeye dhaqan yaqaana dabeecad wanaagsan waxaan aada u aaminsanahay haddii dowladda federaalkaahu aan iyada aysan ka imaanin waxyaalo kale maamul la shaqeyn kara oo waxa weeye dowladda inay isbarakantaalaan qeyb ka qaadan kara waa garta dadka qaar waxa ay leeyihiin xilligan galmudug waxaa ku habboonaa nin dhalinyaro ah oo la saan qaadi kara siyaasadaha ka jira maamul goboleedyada kale iyo ragga hogaaminaya hadda taa fikirka ah sida u aragtaa adiga maamul horta soomaaliya waa golo colaadeed weeye maamul goboleedyaduna sidooda waxay ku dhisan yihiin qabaa-ilo isku tegey qabaa-iladaas waxay rabaan in laisku ahayo soomaaliduna boogaha ay leedahay ee la rabo in wax laga qabta waxa weeye qaab qabiileed in loola hadlo oo wax lagu dhexeeyo nin marka dhaqanka yaqaana dadkana yaqaana dabeecadahaas meesha laga maro la yaqaanana ayay u baahan tahay
Soomaaligu hadda ma gaarsiisna ee waa barfasoor iyo qalin iyo buug iyo qalin iyo buug iyo waa barfasoor iyo hadii la ku roo yahay waa nin dhalinyaray waxaas dhan wax ka fici karaan ummad isoo gal ummadan Soomaalidu dhucno tan qote cid hoggaamin karta wax weeye cid la fahamsan meelaha la iska diiday dadka Soomaalida meel iska diiday markii nin jaabiciya oo barki soo raaciya magaalaha oo qaranimo Soomaaliyeed ama meeshaas loo dhiibay rabay inuu xafiiskiisa ku ekaado waxa aqoon kasta u leeyahay aqal kasta u leeyahay waxa eelka iyo cirshee ka jira waxa daboolta laakiin madaxweyne xafo kale waa nin dareensan asoo dadka la hadlin deegaan walba wax u tabay murar badan magaalada cadaado magaalada gaalkacyo kale waxaa ka dhacay dagaalo iska hor imaanayeen qayb ka mid ah dadka wada dega in deegaankaas dagaaladaas oo kale in marar badan Puntland iyo Galmudug waxay isku eedeeyeen qolaba qolada kale hadda arinta laga filo karo deegaankaas maadaama uu hadda madaxweyne cusub la doortay iyo xiriirka dhexmari kara Puntland iyo Galmudug waa mid nooc ah laga filan ka waxa weeye xiriir ah oday mudug inuu noqdo oday gaalkacyood inuu noqdo gaalkacyo ku dhashay oday gaalkacyood siyaasadda Puntland iyo Galmudug waa laba maamul oo kala madax bannaan weeye laakiin waxaan kala madax bannaaneyn danaha reer gaalkacyo oday reer gaalkacyooda weeye labada dhinacna asxaab iyo ehel iyo shixin iyo qaraabo iyo ganacsiba kule waxaa laga filan karaa waxa weeyaan inuu reer gaalkacyo uu dareensiiyo in gaalkacyo isoo dhan tahay xabaaliya ninkeeda in laisaga tegey maamuladoodu siday rabaan siyaasaddu ha ahaato laakiin magaalada gaalkacyo inay ka ilbaxdo inay dagaalanto oo siyaasada meelo kale laga soo maleegay ay ku dagaalanto inuu qayb weyn ka qaadanayo ayaan aaminsanahay gaalkacyona ay noqon doonto goob nabada maamulka kale ee walaalaheennana ilaa xad uu ka noqon doono oday nabadeed tusiya wixii ayaan isleeyahay way dhimanaan doonaan dhan walba waxa ka jooga odayaal asagoo kala oo awal waayey qaab dhaqameed inay dad ula hadlaan sida la socoto kale dhowaan waxaa soco waayey wadahadaladii u dhexeeyey Galmudug iyo Hal Sunnawar Jamaaca waxyaabaha markii dib loo fiiriyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qodobada markay ka hadlayeen ay ku dareen waxaa ka mid ahaa marka wasiirka hadda soo qaato kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kale waxa uu sheegay hadalada uu sheegay kamid ahaa in waxyaabaha kalifay in heshiisku miro dhali waayo oo go-aan laga gaar waayo kamid tahay in Galmudug aysan lahayn madaxweyne oo loo baahnaa marka hore in madaxweyne lasoo dhiso sidaana madaxweyne u matalo Galmudug marka arinta hadda ma isleeda way kasoo fududaan kartaa xilligii markii hore meesha ay joogtay aad iyo aad marka hore idaacadaha qaarkood waa ka sheegay Galmudug aan madaxweyne lahayn inay wada hadal gasho ayaa degdeg ahayd laakiin maadaama dowladda Soomaaliya ay cusubayd anaguna dadka aan rabno inaanu leeshiin ay yihiin dad aan kala maarmin oo si walba aan isku nahay waxaan muujinaynay dabacsanaan laakiin qaab ahaan way caddayd haddaba way dhacday way mid dhacday waxaa leeyahay marka waxa weeye madaxweyne Galmudug oo la doortay oo weliba xaaf la doortay waxaan is leeyahay haddii aysan jirin wax naga qarsoonin oo sidaa Sunnawar Jamaaca u hadlayso ama sida aan intaan ka ogahay iyo intaan Galmudug ku ogahay ay yihiin dad walaala oo wax isfahamsiyo u baahan waxaan is leeyahay wax badan baa ka hirgelaya ilaahay waxaan ka codsan ilaahay maartay uu hirgeliyo hoggaanka cusubna uu noqdo mid lagu diirsado waa isfahmaan walaalahaya kale waa gartay anagu wali dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkana jaani sii doona haddii ilaahay yiraahdo oo qadka telefoonka u furi doona ayaa waxaan jeclahay haddii aan usii gudubno qaybaha kale dad badan waxay isleeyihiin hadda shirkii lagu wado inuu shirka lagu wado inuu ka dhaca magaalada London iyo arrinta hadda oo ah madaxweynihii cusub oo hadda la doortay in ay dhibaato ku keeni karto sida madaxweynihii iyo dadkii uga soo kabalahayeen abaaro xooggan oo hadda tan qaybo badan oo ka jiray hadda inkastoo roobab laga helay inta ugu badan waxyaabo badan oo culays ah saaran madaxweynaha sida hadda dad badan ay aaminsan yihiin marka sidee kula tahay in loo kala hormariyo madaxweynuhu waxay kula tahay inuu shirka marka hore kasoo qayb galo mise waxay tahay inuu marka hore xaliyo arrinta ka jirta Galmudug
سؤال فعوي مشروع طبعا الحمد لله رب العالمين شروبك ودلك وكعورتين إلى هاي نور ما يستر برواقضة جوجل صومالي يملي شو كتبوا إيه كلا كانوا إلى هاي بنكبرينا تيجينا نور إيمان ك ويرقى ويجي بعيد ويشترون تي شروب خاطئ بعورديهن لكن شركة لندن مهمة دي سولي هاي قيبهان قيبان كنا دنا كلمة إن مدحوينه مركا ويبعدو شركاني مهمة دوين أو وحيلات هاي سياسة ديت مهمة دوين أو وحيمة شلوه إيمان هاي أنا إن أنا قبض شو كان هاي هدي دولة دونسيد حرامين أخوشة دولة دو مدحوينه كوين كوي جوجا وسيرة دو دسين دولة دو دسنت هاي أو مدحوينه باكني مناطق مدحوينه يمين ويحي كلا قصة معي هاي وحي نقول هاي أنا وح أمارة هاي فرصة ميسن إن مركا شركة يبعدو ورجيننا لنا فضو دايو قابك او سهلان المدحوين في شركة وغيب قلت دونا قلت زيادة ما دا وقت عريريه واقرتي مرحد دي اي تهي او سيدة اميسان تهي ان مدحوينه وحال كان كسوا قايب قلو ان مدحوينه هنا حد او عصوبية هاي معمول قبل ديد كلان ايلا اماد دوران ان قرشوين اي هوري دولاد فدرالك اه اي وصو الشيين اي دولادها معمول قبل ديد انكستو مدحوينه كوحيقينكو مركاسي متلي يقلمدو ان مدحوينه madaba ay madaxweynayaasha kala wataan qorshooyin ay ku tara galeen oo waliba uu jiro sidaan ogsoonahay shirka weyn marka uu dhaca ka bacdi shirka ganacsiga oo halkan loogu hadlo doona asagana in galmudug waxyaabaha ay la imaan doonto oo qorshooyinkan madaxweynuhu u keenin doono maxaa laga fili karaa ee qorshooyinku waa diyaar weey shirkaas qorshaha lagu gaaray madaxweynaha ku xigeenka joogay gudoomiyaha koowaada baarlamaanka joogay ee kaana magnaan dadkii saxayashan ku jirnay ee maartay shirkii xamar hadda ka dhacay dokumentigii aanu meesha la iman lahayn iyo baahiyaheena iyo qaab siyaasadeedka iyo waxa soo dhani waa wax diyaar weey kaliya waxa dhimnayd magacaawga madaxweynuhu hawsha socota maalmahan hadda la socota ayuu unbuu kulli taba sida uu xaq u leeyahay dul eegaya hadii wax ka dhimayeen oo ku daraya hadii wax saydku yiin oo ka saaraya laakiin inta badan qaab fadhiya oo diyaar baa jira oo madaxweynuhu u imaanayo dad badan waxyaabaha is weydiinayaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay u kala qaybsanayeen labada aqalka sare iyo baarlamaanka dowladda federaalka aqalka sare waxa ay matalaan maamul goboleedyada oo soo doorta dad badan waxay is weydiinayaan dhammaan xildhibaanadii aqalka sare ee maamul goboleedka Galmudug State kama aysan goobjoog kama aysan noqon doorashada maxaa sababa arrintaas horta waxa intaas aan shaqo jawaab Galmudug inaan sawiro Galmudug sideed horta waxa dad Galmudug maqashid Galmudug deegaanka ay ku fadhido iyo dadka ay xukunta waa kala dhumuc weyn Galmudug Soomaaliya dhan bay madax u tahay shanta qabiil ee Soomaad wax ku qaybsato shantuba Galmudug bay ku dhayn ha kala bataan dad doonaan Soomaaliya wax ka harimaayaan dilay yar ee Galmudug madaxweynuhu federaalka waa Galmudug ra'iisul wasaaruhu waa Galmudug hadii ilaahay guru yahay ragga wadaasha sheegis waa kamid marka dalka dhan Galmudug noqonayo xildhibaan madaxdan aad sheegtana waxa yaalay badana waxa jira sababaya waxa sababaya waxa weeye waxa aad waqti ciriir uga dhigay wada hadalkii laga dhur sugayay ee walaalaheen aan la yeelanaynay marka la ayo laba maalmood ka dhimantahay ayaana la fasax laas maalmood marka cidii ka gaari kartay baa ka gaartay oo waxa weey dayuuradii baa ciifa ee roob baarada ka daday ee waqtiga lagu ma talagelin laakiin ma jiraan wax maaratay kale ma jiraan waa xagga farsamada wax ka dhacay weey anaguna ciriiri bay nagu ahayd inaan waqtiga dib u dhigno oo waxba ciriiri bay nagu ahayd marka sidaas la maqayne ma jiraan wax kale marka loo fiiriyo meelaha oo ilaha dhaqaalaha ee hadda Galmudug waa kuwa aad u xadidan ilaa iyo hadda garoomo yaryar oo aan sidaasi u waaweyneyn oo deegaamada siyaabo kala duwan diyaaradu uga degaan way jiraan dad xoolaha ku tiirsan inta badan way yihiin isha ugu weyn oo kale dhaqaale badan laga filayo waxay dekedda maamulkan maxaad is leedahay way ka qaban doonaan hadda madaxweynaha cusub iyo qorshaha socda in ay furaan dekedii magaalada Qobi aad bay rajo fiican loo qabaa waxa rabaa inaan ku sheego madaxweynuhu wuxuu ka mid ah bahda garacsatada waaweyn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dekedda hobyo garacsatada ku hawlan
markii hore iyagoo ganacsada ku hawlan buu xubin muhiim ka yahay asagii oo hadda noqday madaxweynihii waa dardar gelin wey airport hobyo waa gabagabo ama waa laga degi karaa wadada hobyo iyo galxay isku xirta waa gabagabo ama waa la mari karaa qaab waxa jira urur ganacsi oo galmudug oo dhisan waxa jirta qayb commercial oo dhisan intaba xubno muhiim u ka yahay madaxweynuhu uu ka yahay xogogaalna uu yahay waxyaalaha ka dhimana uu yahay waxyaalaha ay ku taabayeen haday madaxweynuhu helaan inay dhamaystiraan ma kala jireen aan waa gartay marka laga soo togo arintaas haddana inta badan waa gabagabo iyo macnaha laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin wadada dhismaheedii qayb kamid ah in la dhisay laakiin ay adag tahay wadadaasi dhamaystirkeeda qarash badan ay u baahan tahay in dowlado iyo shirkado lala kaashadaan ay tahay arrinkaas marka madaxweynaha xiriirka uu la sameyn karo wadamada caalamka iyo shirkadaha ka jira iyo qorshooyinkii sida maamul goboleedyada kale oo kale ay sameeyaan waa mid nuuca ah islaad mid madaxweynuhu marka hore kuu sheegay waa nin galaangal badan shirkadaha iyo ganacsiga iyo ganacsiga xorta iyo ganacsiyada meelaha fogfog ka jira iyo dunidan qaababka ay soomaaliya ugu xiran tahay ilbaxna ku ah lugna ku leh qaab siyaasadeedka la rabo oo matala federaalkana hadda federaalkuna waa cusub yahay madaxdiisu isaguna waa cusub yahay waxay isla gartaan waxay noqonayaan hawl caad ay noqonaysaa oo maarata noqota waxaan u rajeynaynaa inay isla jaan qaadaan oo isla jaan qaadaan waxaana aada u aaminsanahay kaabayaasha dhaqaalaha waa bankar weeye business iskiisana waa leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha ay u heetinayso galmudug si deg dega in looga dareemi doono boqolka maalmoo horeysa hogaanka axmed ducaale geele waa gartay axmed ducaale geele waa sax waa nin ganacsada sida aada sheegtay muddo dheerna ganacsiga kusoo jiray dhinaca kalena ahlu sunna waljamaaca oo dad badan ay sheegaan in wadadii iyo caasimadii maamulka iyo wixii oo dhan ay gacanta ku hayaan marka in maamulka oo caasimadii iyo la howlgeliyo oo arintaas ay suurto gasho adiga qaab nuuca ayay kula tahay in loo maro marka laga soo tago hadda madaxweynaha ay waxyaaba ugu qorsheysan oon weli aanaan ogeyn laakiin adiga qaab ahaan sidee kula tahay in loo maro arintaas qaabka loo marayo waxa weeyaan horta sideeda waxaa lagama maarmaan ah in wada hadal la isku wajaho runtii dadka jooga cadaado jooga iyo dadka dhuusabareeb jooga sina dad u kala duwan maaha dhalashay ay waxay yihiin isku miis saaran yihiin deegaan bay isku miis saaran yihiin qadiyad bay isku miis saaran yihiin waxyaala maaragtay farsamo ah oo ama aan amaan la hakraday ama uun hadda amar ilaahay iskaga dhacay baa aana kala hortaagan maahane nacayb iyo dad ku fakeraya inaan wax gooni kala ahaano laba dhinac midna ma jiro runtii saan qiyaasayo cid walba dhici doonta joogtay waxaa u muuqata waxa inaan kala maqnaano inaan kala qaarinaa in loo arko anoo ka fahaysa idaacaddan waxaan aada ugu kalsoonahay in laba dhinacba ay waxay isku yihiin ay tixgeliyaan qaabka loo marayaana waxa weye haddaan su-aashaa sideedii aan u dul istaago qaab wada hadala walaalow ah loo qaabka siyaasadana waxaan qabaa in laga hormariyo qaab dhaqameed odayaal dhaqameed haddii lak culimo udiin dadka deegaanka u dhashay waxgaradkooda aan maaragtay aqoon-yahanada inay isku taagaan oo aan loo daynin maaragtay siyaasiyiinta oo ugaasyada iyo saladiinta kale iyo waxgalka iyo aqoon-yahanada deegaanka joogay labadaba ka dhashay in inta istaagaan ay u kala meeshii dowladda iyo siyaasad loo kala dabqaadi lahaa ayay u kala dabqaadaan taas dariiqaasaana ka dhimanaa weligeed dariiqaas waxaan aaminsanay in dowladda cusub ay sahlayso oo maaragtay galmudug ay sahlayso dariiqaasina waa dariiq aada u muhiima waxa ay cadaado iyo dhuusbar ku kala fadhiya waxa weye dadkii u dhashay oo ama aqoon lahaa ama culumo ahaa ama ahaa oda dhaqameedyo ama ahaa ganacsato ayaa booskoodii gabay runtii oo isku sii daayey siyaasiyiin marka waxaan qabaa dadkaasi waa inay istaagaan oo istaagaan in arrinta ay dhexgalaan marka loo fiiriyo war saxaafadeedkii ay soo saareen markii shirka uu soco waayey magaalada muqdisho dowladda federaalka soomaaliya waxyaabihii ay soo qaateen oo ay sheegeen waxaa kamid ahaa in labada sano oo soo socotay galmudug ay madaxweyne doorato
أهل السنة والجماعة يهو شودون أي سعود دونان أرماها سيقود هذا الله هذا الكاسي مارك الله في ريسو معني سو مأهان انت لابد السنو مدحوين أحمد الجيل أحمد دعال الجيل وشكذا هايو مدحتيني ماذا إن لك لتشوك دونان ماش هذا لك لتشوك أصلاً ورئيس وسيدي هاي ما أنا فهمين بدقي سفنتي لكن مركان شعورته دكتور أن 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 أصوره دكتور لبا دع جوجا شعب جا الحكومة هاي دين كاي ساعد والب أقلون تاعي ويكون حساب تماه أنا أدوى من سنة هاي إن أرتم هاسي لقسو وذا تبعه ولادنا يو طلك يدتك يدين كا يو وحنا سكون هاي marka waxaan filayaa hadii loo istaago mar labaadna ku cilinayaa wax galka iyo duqeyda iyo culimadiinka iyo haweenka dadka deegaanka u dhashay cadaaday rasuul u dhashay halkaas joogay inaana siyaasiinta isku deyn ay u istaagaan waxaan aad u aaminsanahay haday isku taagan in wax badan inay qabsoomayaan hawlahan hadda la karkarinayaan ay wax ka noqonayaan oo wax degayaan midan hadda saa u sheegtana inkastoo aan dhageysan haddana haddii bilahan ama ayantan la furo wada hadalkaasi oo la isku aqli celiyo laysna tuso in wax la wada leeyahay waxa guulba laga soo gaaraya insha Allah waan la gaaraya insha Allah waan la sameynaa okay waxaan jeclahay markan qadka telefoonka inaan dhinac is u leexdo halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh hello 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 كم أغلقان وين ما أغلقسا ها ولا كسر برامجك ولا ما كده هو برنامجك هذا يا رياض أصله كاسي وحنا اللي قال كي هاي إنه وصل هذا نسوي قال ميت ها هذه أت هلاو وعليكم السلام عليكم doorashadii maanta ka dhacday magaalada Cadaad ee lagu doortay Axmed Ducaal Geele ay right man right position baan arkaa ku aadana in la doorto arkaas waxa la yiri ninkii hodayga ahaa ee Allah u raxmaday Maxamed Ibraahim Cagaal baa niman odayaal ay u tageen oo waxay yiraahdeen annagu war professor aanahay doctor aanahay London iyo meel walba ka kala tageen way u tageen markaas uu yiri maanta war professor iyo doctor uma baahni waxaan u baahanahay in ummadda tan dareecadeeda iyo dhaqankeeda iyo xumahayagaan ayaan u baahanahay waxaan si fiican codkiisa uma maqalno aad ayaa ugu xumahay een waxaan rajaynayaa in uu qadka dib ugu soo laabo doono hadii Ilaahay yiraado een codka si loo saxo engineer ku saxo insha Allah een Axmed Shiraah hadaan u soo laabto een dadka reer Galmudug sida aad sheegtay waa dad ay ku mideysan een guud ahaan qabaailada Soomaaliyeed ee Soomaaliya wada dega sida aad sheegtay een hadana wax walba oo culayskoodu leeyahay bartamaha Soomaaliya ay ku yaalaan een dowladda Itoobiya dhinaca ay xuduud kala leeyihiin marka loo fiiriyo in muhiimada ay leeyihiin iyo qaabka hadda ay tahay xaaladooda marka la isbarbardhigo sidaad u aragtaa door nooca looga baahnaa inay ciyaaraan run ahaantii horta Galmudug oo ay u dhameystirato inqilaaf laga waayo macnaheedu waxa weeye Soomaaliya oo qilaafkeeda dhamaado wey Galmudug istaraatiiji ahaan qabaail ahaan dadka degan oo Soomaaliyo dhana way ka dhibac weyn tahay maamulada kale iyo qaababka dalka ka jira Galmudug oo marka heshiisa oo wixii la dhameeyay waxay la mid tahay Soomaaliya oo shidadeeda dhamaatay arintaas waxa weeye arin maalatay aad iyo aad muhiim u ah oo dadku inay ogaadaan ay tahay Galmudug ma ahan beel ama laba beelood ma ahan jufa ma ahan waa Soomaaliyo dhan wey Soomaaliyo dhana waad ogtahay oo waa dad hadii la ku idmo kala fafadhigaasi inta uu jiro Galmudugna culays way jiraaya laakiin marka la isku soo xooriyo Galmudug oo heshiisay oo arintoodu xalinsta arinta Soomaaliya way istaagtay
xalkeedana waa la helay sababtuna waa sababtaas wey aada ayaad u mahadsan tahay waxaan jeclahay qadka telefoonka inaan dib ugu laabto halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh walaal kusoo dhawo barnaamijka magacaaga meeshaa naga soo wacayso walaal london aan ka soo wacaya magacaygu waa axmed faarax haye axmed faarax waxaan soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynayaa horumar aada u fiican maanta doorashadii ka dhacday galmudug haye waa arrin loo baahnaay oo muddoba nin dadka iyo deegaanka kale yaqaana hadda pride manki hadda leeda marka waa aada iyo aadan usoo dhaweynaynaa haye maxaa isleedaa uu soo kordhi karaa axmed ducaale waxaan isleeyahay wuxuu soo kordhi karaa khilaafkii muddoba dheer taagnaa ka taagnaa gobollada dhexe iyo galmudug ka taagnaa nin soo afjari kara inuu yaha boqolkiiba boqol ku kalsoona ninkaas aada ayaad ugu mahadsan tahay fikirkaaga waxaan jeclahay qadka telefoonka ee kale inaan u gudbo oo si dad badan ay janis u helaan maadaama barnaamijkeenu uu gabagabo kusii dhow yahay haddii ilaahay yidhaahdo intaanan axmed shire usoo laabanin halo asalaamu calaykum go-ay axmed shire sida uu sheegay hadda ninkaasi axmed faarax waxa uu yidhi qofkii ugu muhiimsanaa shaqsigii oo ku habboonaa xilligan ayaa la helay rajada noocaas ah dad badan marka oo rajada noocaas oo kale ay qabaan haddana madaxda soomaaliya sida looga bartay markii dadku sidaas oo kale usoo dhaweeyaan ugama dhabeeyaan inta badan marka mise leedahay axmed ducaale uu ka dhabayn doonaa rajadaas iyo arrintaasi dadka soomaaliya ay ka filanayaan horta intaan su-aashaas ka jawaab rabo inaan kuu sheego saddex meelood weye ayay siyaasadda ku taagan tahay waa kaabaha dhaqaalaha iyo midka amniga iyo midnimada iyo midka siyaasadda midka siyaasadda dawladdii baa dhisan dimuqraadiya baa ka dhacday madaxweyne bedelay baarlamaan baa wax doortay wixii ka yara dhimanna dee soomaalida la qabnaa labada kaabe ee ah midna dhaqaalaha in la abuuran yahay midna in dadka la isku raadin yahay labadaba nin u samaynsan wey kaabahana aabu ka yahay qadka telefoonka u laabanaa halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh waa ku soo barnaamijka magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso walaal waxaan kaa soo wacaya magaalada toronto magacaygu waa muxuudiin cabdullaahi xuseen maaleyah kor u qaad magacaaga qaadis raali noqon magacayga waa muxuudiin cabdullaahi xuseen naaleye haye naaleye waa waxaan rabaa inaan weydiiyo aqoonyahankan maanta doorashadii ka dhacday magaalada cadaado ninkan la doortay horta waa nin culus laakiin waxaa su-aasha jirta waxay tahay xaad 25 sano soomaaliya muxuu u qabtay reer galmudug nin lacag la weeye nin waxaa weeye ganacsido weyna se maanta interestiga ugu yeed waxay tahay haddii madaxweyne loo doortaa waxa idiin qabanaya inta ka horeysa wax idiin qaban maayo ninka layidhaha axmed shire nin waxaa la tartamayay magaciisa aa ku maqlay sharwa su-aashaasi hay ka boodin aan u gudbo dad badan aan jaanis siinaya adiga su-aashaadaas ayaan ku siinaya haddii ilahay yidhahda aadaad u mahadsan tahay axmed shire axmed ducaale muxuu horey dadka reer galmudug ugu qabtay mise qof walbaaba markii uu xilka madaxweynaha qabta kabacdi ayuu doonayaa ama uu wax qaban doonaa xaaf galmudug waxyaala badan buu u qabtay horta waa nin galmuduga waxyaalaa la taaban kara wax ka mid a xaaf wuxuu qeyb ka qaatay hadda wuxuu sheegay ninka odaga waddada la dhisayo kale wadooyinkan hadda waddadan hobyo qeyb buu kuleeyahay wuxuu qeyb kuleeyahay ganacsiga iyo in maaragta hadi la sameeyo dekedda hobyo qeyb buu kuleeyahay iskuulada caafimaadka isku xirka bulshada nabadaynta dadka walaalaha ah matalaada uuna matalayay haddii laakuru yahay xildhibaannimada uu si sharaf leh nagu matalayay ganacsatada iyo dadka reer galmudug oo uu ka dhex muuqday iskuna xiraayay hantidiisana inta calaf u galay inta la ogyahay wuu ka siiya waa nin agoonta taa kuleeya waa nin waxbarashada ku dadaala waa nin wadooyin ku dadaala in badan buuna runtii oo wax qabtaa jira wuxuu isku dayey oo hirgeliyo isku dayey inuu airborka dhiso oo airborka bandeeradley ku yaalla asagaa dhisay inuu airborkaasi inuu shaqeyn waayo asaga kuma xiranayn sababtaasoo maamulka ma haynin maamuladay ahayd inay ka shaqeysayaan laakiin lacagtiisu bareefad u geliyey oo maaragtay oo geliyey sababtu lacagta u gelinaya ma ahayn in banooni lagu cayaare waxay ahayd inay shaqeyso marka maadaama usu xilhayn wixii farsamada dowladeeda ciddii maamulka haysaa laga rabaa laakiin nin shacaba oo ganacsadaa oo wixii maamulka ugu tago ama wixii tala iyo tusaalaha bixiyo ah
qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Hello. Hello. هذا يا أبو حمار. أبو كاسي. ونروح ودقيت أبو دقيت سنة يا عود كيسة. إن أبو دمبينتي أنا كنت قبدي برنامج كوتشرنا إن وركي أون ريحة يا أوبيس إن وحن شعلها أبو دمبينتي بالمركات في ريسيد مرحلة هذا الكلمة كوتشرتو. إيو أحمد عالج اللي حاف أول دورتي. إيو تذكر الكلمة دوك ماشي أكلة تاجيهين. محل في الكرة. رجالكم وقت محيط هاي واحد سلادة هاي وقدم بين انت تكاسي اي نقضان او اي سكرة عن وقتها ارتا تذكر هيك المدوك نوع دولها نقضان اياقا على غرفة ان اي تحقليان اغلق وضي اقونت وضي ان اي مامل وبهين ان اي مدوبان ان اي قيمت هاي بركي واحد شوقادة شوقادة بركي هدي عاشا لكتو oo markii dabcan la kiciyo rooda waa taqaana rooda waxa leeyahay xoolaha aatada istaag way markii inta dabcan hal heebliyo aasha ki dhiga waa la bireeyaa sabtu inuu ka amarabo waa u sasay laba kicin karo laakiin haduu himlado waa la kicin kara dadka reeg gulmudug markaan leeyahay waa inay himladaan oo maamulka ay gacan siiyaan ayaga taas ku waajiba maamulka dan la gacan siinin ma jiidi karo ee marxaladda cusub ee lagu jiraana waxa weeye laba arimood galmudug baahi u qabtay waxa weeye kaabaha ilaha dhaqaalaha oo wax lagu kordhiyo waa nin dhaqaaliyahana waa nin dhaqaalaha haysta waa nin dhaqaalaha la shaqeeya waa nin ganacsatada la midaysan isbeddel baa ka imaanaya waan u baahnayn isbeddelka wada hadalkay nabaddana sunna wal jabaaci annaga qof ugu haboonaa oo meesha imaan lahaa ma jiro hadday noqon lahayd aqoonta uu leeyahay hadday noqon lahayd xiriirka gaarka uu la leeyahay ee ah ee maaragtay caailanimo ama xis ama ehelnimo ama dhaqannimo ogaanshaha uu og yahay meesha la kala tabayo oo maaragtay uu uga ogaal badan yahay ee rag badan oo maaragtay siyaasiyiina u dareemi kara bini aadamku haddii ay ogaadaan waxay isku hayaan waa keeshi karaan marka guul baan ka filaya anugu aada ayaad u mahadsan tahay axmed shire oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee maamulkii galmudug state ee maamulkan ka horeeyey inta ayaan barnaamijkii caawa kusoo gabagabaynaynaan uga hadlaynay doorashadii ka dhacday magaalada cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka galmudug state intana barnaamijkan barnaamij xoga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hal milyan oo dollar bishiin meel loo dhigo qofkii soo sheega baa uu kaas qarxaya $100,000 in la siiyo haddii uu rabo in dibadda loo diro.